xubnaad xubintiisa tobnaad oo ay soo fiixday xubno ka midid iyo joogtada ah soo jeedintaasi waa in faali shiraa guddoomiyuu qaban guddoomiyu qaban karto. mooshin baa la keenay, mooshinku waxa weeye in la kordhiyo saddex weeg lagu daro howlaha noo yaallo idil aanu qabyo tiro aanu dhammaysanno. kolka haddii ay tirada loo baahan yahay xildhibaanada ay mooshinka keenaan waa in la aqbalo, waa waajib, horena waa u dhici jirtay. kolka maaragtay waa in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto oo saddex weeg hadda ma ka yar haddaan ku dhammayn karana waa khayr weeye. haddii kale saddex weeg waa inuu firaado, waana waajib. guddoomiyuhuna waxa la soo jeeday waa inuu qaato. waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan wax kasoo horjeeda, fikrada kale kasoo horjeeda. haddii ay fikrada kale kasoo horjeedaan dood baa la geliya yar, dabeetna cod baa la qaadaya. ciddii ku guuleysta ayuu mooshinkaas marka haddii cod ku guuleystana waa la tuuray oo ansaxayaa, haddii laga cod batana waa la tuuraya. taas buu ka booday. waa arkayseen wuu xidhay shirkii, waanu ka baxay annagu malanaan bixin, buuqna maanaan samaynin. waxaanu doonaynay haddii uu ka baxo inaanu fadhiisno oo guddoomiye kuxigeen shirka guddoomiyo la shirka hoggiis ka socdo. waa arkaysan qas baa laga sameeyey, kuraasidii baa la tashbiyey, muxuu ahaa kuraasidaa meesha laga qaaday, leyrkaa la baktiyey, shaqaalihii baa la isticmaalay, xataa qaar ka mid ah goobjoog baa wada haydeenoo waxaan u malaynayaa inaydaan u baahnayn dhintayis intaa ka badan aanu idinka sii siino. markii taas dhacday guddoomiyuhu shir ka baxay, rag halkan fadhiya qaar rag ka midi waxaan u tagnay guddoomiyaha, waxaan ku nihi guddoomiye ilaa ayaamahan iyo wiigan ka horreeyey mooshinaha ka dhalinayay guraha codka goobtaa loogu qaadayey mooshinada la soo dhigayey kamaad kacayn meesha codkaad ku qaadisay waqtigu maalinba waasi yoom yoomak yoom kayrak maalin adaala maalina saaxiibka maale. haddii maanta dhinacii kale afar afarta cod yeelinaya maalmihii hore ay sidan u dhacday, dee maaha inaad ka galgalatee inaad xaqiiqda wajahda, waajib bay kugu tahay. marka waxaan ku leenahay maxaad damacsan tahay shirkii? waxaan jecelahay buuq dambe inuu meesha ka sii dhasho, ma doonayno. kuraasidii waa la jajabiyey, ma rabno inaan buuq ka galno. muddadaad hortaagnaan karta 7-10 xubneed mooshin ay soo saxeena waa muddo yar. waxaanu doonaa shirkii inaad furto brito oo uu shirkii si caadiya uu u furmo. waa kow marnabaadka mooshinadii kii kordhintahaana inaad waqtigiisa koruskiisii barta aynu ansixino, kii kalena haddaanu jirin fikir kaloo kasoo horjeeda inaad isagana doodiisii bilowdo oo aad muxuu ahaa ku dhiirato raganimo aad keento oo aanad ka baqanin sida shalta ugu dhiiran si aad ugu dhiirato. waxa weyaan sidii noo hogaaminayay buu noo hogaaminayaa, laakiin mooshinada yimaada waxa weyaan waa kuwa sharciya oo golaha sharci ka ah. golahana hawl maalmeedkiisa maalin walba waxaa go'aamin karta inta joogtee koorumka ah baaxitaa wax ka bedel. xal waanu isku noqonnay guddoomiyaha, annagana way naga go'onayd in aanan kicin, waanu isku noqonnay xubnihii naga soo horjeeday iyo annaguba, annagoo is ixtiraamayna isagana ixtiraamayna, waxaanu ku nahay guddoomiyow sidani dee adigana kuu dan waha golahana dee xajin kari mayso oo muddo intaa la egdamahayn kartid. waxaanu isla garanay oo si cadmi loogu yidhi
arinta labada mooshin Britain golaha horkeenaya labada mooshin Britain golaha horkeenaya saasaan hadda meeshii kaga soo kacnay saasaan isku afgaranay Britain wixii golaha ka garto ayay noqon doonta hadii sida gudoomiyuhu doonayo waxay noqotana waxa la yiraahdo deewaatiisa haday noqoto sida golaha doonayaan waxay noqonaysaa deewaatiisa laakiin waxay u baahan tahay waa codun waxaan waa codun ilaa ha ha taariikhda markii uu horeystay intii aan baarlamaanka joogay nin wasiiri intii mooshin qaato ama xafiiskiisa la fariisto ama maqaaxi la fariisto korba xildhibaano yeedho dadada ka saxa khilaafkani waxay ila tahay sababta xukuumadda ale waxa ka warqabteen galfadhigii hore markaan xidhayna waxaa sameynaysa isku shaandhayn anoo maqaar xukuumaddu waxay tahay isku shaandhayntii galuhu sameeyey hala tirtiro khilaafkuna halkaas ka bilaabmay